Halkani waa garoonka Bandar Qasim ee magaalada Boosaaso. Waxaa galabta ka dhacday ciyaar xamaasadeeda iyo taageerideeda wadata, taasoo dhex martay martigeliyaha koobka ee degmada Boosaaso iyo degmada Qandala. Xamaasada ciyaarta waxay ka muuqatay taageerayaasha labada dhinac, kuwaasoo u taagnaa qorraxda waqti dheer. Ciyaartoyda labada dhinac ma ahayn kuwa sahlan, waa tan keentay in haftankii hore in la kala baqo. Waxaa dib la isugu soo laabtay nasnino kadib. Waxa ay degmada Boosaaso la timi goolkeedii koowaad oo u dhaliyay Cabdiqani Kaarig. Sidoo kale waqti aan ka dheerayn waqtiga, waxa Qandala barbaraysay degmada Boosaaso caawintiisa lahaa Armaan Xabado uu dhammaystiray dhamaaye. Kadib waxaa labaystay mar kale dhamaaye. Wax yar kadib haddana waxaa berbereeyay Boosaaso kubad laga soo wada shaqeeyey. Waxay ahayd ciyaar bilow ilaa dhammaad xamaasadeeda wadata. Waxay ku soo idlaatay 2-2 oo ahayd mid laysmari waayey. Waxaa laysla aaday gool kulaad. Firfircoonida Qandala waxay u sahashay inay dabaaldegaan. Boosaaso aan ooye albaabka ii xir suu maahan. Waxa aan sugnaaba suu Qandala iyo ufeyn maahan. Adeegga e-deposit ee bankiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macaamiil oo isticmaala adeegga sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bankiga Salaam isagoo aan tegin xarumaha bankiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bankiga Salaam, ugu horeyn garaac 8886 akoonkaaga bankiga lacagta afar gees. Sidoo kale si aad ula baxdin lacagta kugu jirta akoonkaaga bankiga, ugu horeyn garaac 8887 akoonkaaga bankiga Salaam lacagta binka akoonkaaga. Waxaa adeeggan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxaana ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada sahalka marka ay ka buuxsamaan.